beeshii sultaan waa waxaan ahaa gabya waxaan ahaa murtiile saxaabigaa sheeg abaalmarina qaado kaadi waxaa loo odhan jiray cumar bin alkhataab alada ka wadhay mid waxaa loo odhan jiray isaguna muxuu ahaa magaciisii ninkii kale muxuu ahaa kaadi aan xasuuste ninkii kale loo odhan jiray in hebel muxuu magaciisa naanaystiimka way geera maqante kowladde ninkaasu ninkii had islaamee nebiga yara diiday mogti ee la yara murmay kowladde